kulankan oo looga arinsanayay u diyaargarowga iyo ka hortagga aafada abaaraha ka jira Puntland iyo kuwa iman kara mustaqbalka ayaa diiradda lagu saaray xaal u helidda abaaraha soo noqnoqday ee Puntland ka dhaca iyo sidii qorshe iyo ku talagal looga yeelan lahaa haddii la waayo roobka xilliga alla looga bartay. Shan wasaaradood oo kale ah wasaaradda deegaanka, caafimaadka, xanaanada xoolaha, qorsheynta iyo hay'adda maaraynta masiibooyinka ee hadma oo dhowaan madaxweynaha Puntland u xilsaaray sidii loo wajahi lahaa gargaar-gaarsiinta dadka ay saameeyeen abaaraha hadda ka jira Puntland oo sababay in kumanaan qoys oo xoolo dhaqato ahi ka baxaan xuduudda Puntland si xoolahooda ay daaq ugu helaan ayaa maanta waxay la shireen wafdi ka socda hay'adda Islamic Relief xafiiskeeda dalka Malaysia oo garoowe soo gaadhay. Guddoomiyaha hay'adda hadma Cabdilaahi Cayrow ayaa soo bandhigay xog muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay abaarta Puntland ka jirta hadda iyo baahiyaha la qabo. Cayrow ayaa sheegay in qaar ka mid a deegaanada Puntland gaar ahaana Qandala ay foosada biyaha ahi ka joogto $72 halka Puntland meesha biyuhu ugu jaban yihiin ay tahay $2. Xilli kamamka barakacayaasha ee Puntland ay ku jiraan dad ka badan 52,000 oo qoys oo ka soo barakacay xaalado abaaruhu sababeen. Markii shirkani soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada ee Puntland Ismaaciil Diriye Gamaadiid oo ka warbixiyey ujeeddada kulanka maanta iyo natiijada laga filan karo miradhalkiisa mustaqbalka dhow. Iyo in laga taxadaro si adeegyadu u yaraado in aynaan ku dhicin inaan xoolo iyo dad la waayin, taasoo hadda aad oo fikiraysay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, beeraleyda ahaa, roobkii dhirta la waayey. Haddana laga fikirayo haddii gugu ilaahay wax ka barina gu fiican inaan helo, haddiiba gugu uu sidaa ku dhaco in aanay inagu dhicin disaasir ama dhibaato aad u waaweyn aanay ummadda Puntland soo gaarin, taasoo la doonayay in laga taxadaro hadda oo loo diyaagaroobo haddii ay timaado abaarta hadda imikay nagu haysatay ee dadkeenna u guuray ilaa tog dheer iyo salaag iyo ilaa kilika salaad in loo diyaagaroobo. Waxaa maanta noo yimid Islamic Relief Malaysia team dhan ayaa yara noo yimid oo ah ka yimid Malaysia iyo Islamic Relief Organization-ka oo Xamar iyo Puntland oo yana halka u yimid inay darsaan oo arkaan bal xaaladda Puntland ay ku sugan tahay si markaa ay ugula noqdaan ay ku diyaariyaan fundraising ay kaga qayb qaataan abaartaas inay doorka ay ka qaadanayaan, taasoo isugu jirta haddii ay dhacdo emergency oo ay xaaladdu aad u sugayaato si dadka biyo iyo cunto iyo caafimaad xoolaha iyo dadkaba loo gaarsiiyo, haddii uu ay roob la helana si markata mustaqbalka dambe a looga fakaro in loo qodo ceelal iyo meelo biyood iyo waro dadka hadhow aanay dhibaato gaarin. Madaxa wafdiga ka socda hay'adda Islamic Relief Malaysia Mudane Saynullah ayaa dhankiisa ka hadlay ujeeddada kulankan maanta garoowe ay kaga qayb galeen. So first of all, thank you very much to His Excellency Minister for allowing Islamic Relief Malaysia to be here. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa wasiirka oo Islamic Relief ahaan nagu marti qaaday halkan. Halkan waxaan u nimi inaan sameyno xog ururin ku saabsan abaaraha Puntland, kadibna ula noqono qaaraan bixiyayaasha annagoo yaboh lacageed ka raadinana deeq bixiyayaasha caalamiga ah si aan u helo gargaar degdeg ah iyo caawimaad naf badbaadin ah oo la gaadhsiiyo dhammaan kuwa baahida qaba ee Puntland ku sugan, si gaar ah annaga oo ka nimi Malaysia. Soomaaliya iyo Malaysia waxay leeyihiin xiriir taariikhi ah oo muddo dheer soo jiray, waana ta sababtay inaan mashaariic badan hore uga hirgelinno meelo Soomaaliya ah. Alleydankiis waan sii wadi doonaa caawinaada iyo kaalmada dadka Puntland. Mahadsanid wasiir iyo dowladda dhammaan. Maadaaba dad badani oo caawimaad u baahani ku sugan yihiin Puntland xilliganna gargaar degdega rabaan, maxaa laydinka filan karaa idinka? Ayaan weydiiyey hogaamiyaha wafdiga Islamic Relief. Islamic Relief is an international organization which is actually involved during the phase of emergency for relief. Islamic Relief ahaan waxaa nahay urur caalami ah oo ka shaqeeya arrimaha bini'aadamnimada, si gaarana ugu lug leh wajahidda xaaladda degdega ah iyo gargaaridda wakhtiga kooban. Si la mid a horumarka iyo maaraynta masiibooyinka ayaan ka shaqaynaa. Waa hubaa waa mid istaraatiijiyadeed, laakiin aad baan u danaynaynaa inaan ka qayb qaadanno oo qayb weyn ku yeelanno. Waxaanu ku dadaalaynaa raadinta xal degdeg ah sidii gargaar degdega loogu heli lahaa, waana mid aan ka wada shaqayn doono dhammaan deeq bixiyayaasha sida USAID, UK iyo qaar kale. Khadar Cawl Ismaaciil, warbaahinta Daljir, Garoowe.